السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ممكن وانين حاصلان وحو مغاني مرتين نوغي هاي تلون وحو يرين وحانا هاي نين حاصلان وحا يغو تيمي عرين يغو عبور تيبو يرين نلو شايدي وردن إنا ينقوطو نلو كلول او بلا راحة او عارو ايا ديقان ايا عجيري انان داريمو ايان اسكوار كيبو يري وحا جرتبو يري اسلاني هويا اسلان تاسي وحا يقول نقو تيبو يري برو كان سارا سيدو يساقو شاقاي مرارك قار وحا ان ملق ليا بو يري اما ان شاكيك ليا انا يداشاي اسلان تاسي وحاي ريركا يجي كونو قطيبو يري برو كان سران هواري هوران كورسدي يدا عيا سلفتاي وان اوفر ايبو يري يدا عوادين هواري ايداني مكان كورسدينا سببهي اي هواري ايدا هوري انو كو كرا تقني اي يدا دين عيدا ها اي ايتان كوة دابو يري هواري ايداس اي مكان قبو وحيو كيسان إيسا هاقر داموي واوين وأي كميديهين عي أفهمو عي عيوين چوكتا أني غانا وحيو غوران إيسا بو إيري قفتاني واقف داليمادا وأني غا إياي نعبتهاي ونلوشاي نايي نعبتهاي وريركي نايي نعبتهاي ووين ناساب نعبتهاي ناكتن هاي سوردا ويساني مركا كويدا هو يشايتان كيسكن نار محان كاسي يا حاس كايغا ee dibaato ay ku geysatay waxay ii sheegaysaa buur waxyaaba ay markaas aan macquul ahayn oo aan dhici karin hadda heer ay soo gaadhay caruurtan haweenada imikaan qabaan ka dhalay inay 3DNA ka qaad caruurtan adigu ma darin naagtan waa naga xun bay ka mid tahay daba mar bay kugu sameysaa rag gale ayay la soo ay wax la soo sameysaa xumaan oo caruurta xataa aan dhalay shaki ay gelisay arintaas markan ku haddan si caadare ula hadlaan ku jiraado hooyo reerkan aniga ayaa leh xaaskan aniga ayaa qaban ee fadlan ixtiraan oo reerkayga ixtiraan oo hooyo si fiican u la joog oo markaa dhibaatooyinka noogaysan waxay ugu oranaysaa buur way si muraarad la caysaaba way si caroonaysaa waxay oranaysaa naagta xun baad iga raacday awl baqof fiican ma dahay anigii bay haddana dhibaato kale ii sii geysanaysaa marka aan eegay buu yiri xaaskan aan qabana waa xaas muuminada oo wanaagsan oo ummadda oo dhani ay taqaano xataa ehelkayga kale ay yaqaanaan xataa qoyskayga gudihiisu yaqaano qof kastaaba islaantu inay qaldantay waa arkayaa buu yiri qoftan dumar ayaanu wada joogno islaanta ii hooyaah iyadoo dhibaatada intaa leh ku samaynaysa haddana maba sheegayso way u dulqaadanaysa waa qof aamusan oo ixtiraam badan oo dulqaad badan anigu arkaya inay ceebeynayso ayay oranaysa haddaan la hadlo hala hadlin hooyada dhibaato ha u geysani waa qof wanaagsan buu yiri inta in qof wanaagsani uu jiro xaaska aan qabo ama marwada aan qabo waa qof aad iyo aad u wanaagsan laakiin waxaanu isku dhibanahay islaantii hooyada ahay heer waxaan gaadhay buu yiri imika aan iskaba daayo dumarba inaanan guursan oo tan xataayada aan u furo oo aan ku yidhahdo caruurtan adigu kori xaaladu halkaas ay iga maraysaa maxaad igula talinaysaa buu yiri adu mahasan yahay inuu talabixin ina soo weydiiyo xaaladaha qoyska iyo xaaladaha caafimaadku intaba waa muhiim in wixii tala ah qofku markaas uu muhiim u ah in la siiyo isaguna haddii uu markaa dala doonayo inuu soo bandhigto oo dadka uu soo bandhigo haddii aynu taladiisa ku soo dhowaano hooyadu waa qofka ugu karaamada badan ugu sharafta badan ugu cisiga badan ugu wanaaga badan ee koobkan iyo adduunka dul saaran in la dhibo oo qof dumar hood qabtaa ay dhibto iyo qof kale inuu dhibo midna maaha mid habboon hooyadu laakiin iyada qudheedu ma qaldami kartaa ba isweydiin leh jawaabtu waa haa hooyadu maaha qof macsuum ah oo la ilaaliyay iyadu way qaldamaysaa iyada qudheedu qalad way geysan kartaa gafuu ka dhici karaa qalad uu ka dhici karaa hooyooyinku sida ay u badan yihiin ilmahooda ama ninka ay dhalaan xaasaskoodu inay la wanaagsanaadaan bay jecel yihiin
إنه كيسون ونعكسناه حاس كيسون ونعكسناه تلا أيه كل هذا هاي لست أيه كل هذا هاي إنه كيس السرقات ولا هو يوم يكون هو بحيان تبدا وهو يوم يكون بقول كي بس قال يسقاشن وهو يوم وده ونعكسن وحاجة إنه ك يا إنه تمر كأي كده كورس هذا بينه تيادو كلام نقطة غير ك ست حد هذا أو يدا يابا حتى يسكت عن النقطة إنه كينا يا إنه كي يا إنه تيسكو هايسا وغير كي يدا يابا يسكو هايسا هو يسوي بدن ثي سن لكن هو يقول غير كي دميسو والله ما يقف هاي كلا درتوا يقعد يشعل يقعد يقعد مر كي نكو حاس كي تساو أمانة يوم يدا هو أهين لقى ونعكسن يعني مر كي واحد فقولة ترى لهاون إنه تلابوي كان عدقاتهم تلابا كوبان waxay isku day doontaan inaad horta aad kala rarto oo midba meel gooni aad dejiso meesha gooniga waanu codkoodu iska soo gaareyn aragooduna iska soo gaareynin hooyadaana meel gooni aad dejiso haaskaagana meel gooni aad dejiso si kastay kugu culus tahay si kastoo laga yaabo inaan durfaha dhaqaaleedan kugu saamaxeynin arintaas waa xalka ugu weyn oo ugu wanaagsan si marka rabshadii iyo dhibtii ay u kala yaraato oo loo kala badbaado arinta kale aan ku kula talin lahaa waxa ay tahay in aad booqato hooyada adiga iyo xaaskaaga mararka qaar aad booqataan oo xikmadii Abu Alla wal Adala Umar ibn Khattab waxa ay zuuru wala tuzawuru hawada tagina laakiin isbooqda oo isku taga marka inaad booqato oo hooyada aad booqato aad u tagto aad ka warhayso masuul xilli kasta laakiin mararka qaadina soo booqataan aad u xaaskaaga xataa wato aad u tagto arinta kalaan kugula talin lahaa waxa ay tahay in aad dad kale oo waalida haday jeen sida habar yaraha iyo dad kale oo waalidka ah oo dumar ah waliba inaad tiraahdo hooyo kale dhibaatooyin ka noocaas ayay dhexdeeda ku haysa aniga xaaskayga ee u aqli celiya qofka laakiin u diray sawir noqdo qof aan dhibaatada si hurinay ama tusaalahan walaasheedo kale hooyada walaasheedo kale ama hooyada waalidiyada ku dhayd hadii waalidkeen nool yahay oo kale qof ay markaa isku dhaw yihiin ama dad ay saaxiibay yihiin isku dhaw yihiin inaad u sii dhex marto se laakiin adigu inaanad xumaan tusin inaanad waji xun tusin inaanad ka calool goyn inaanad ka goosan inaanad hagardaamo u geysan inaan afxumo u geysan si kastoo ay u qaldan tahay inaad dulqaad badan aad muujiso ayaan kugula talin lahaa intaa haddii aad samaysaan waxaan rajaynayaa dhibaatadaasu inay insha Allah yaraan doonto islamarkaana reerkaagu inuu fuu dhisnaan doono hooyadaana inaad la joogi doonto oo wixii xaq waalidaa kugu lahay iyo xuquuqdii waalidka inaad markaa garaadkaaga iyo garashadaadu ku siin doono mas-uuliyadeena si laban laabto oo ragga ku dhawdo waxyaabaha qaladaadka ay sameeyeen waxa kamid ah markay guursadaan sida ay u bataan mas-uuliyadda waxa ay unayaad u saaraan xaasaskooda xaasaska ay guursadaan bay mas-uuliyadda ay yaani in badan ka warhayaan inta badan la joogaan hooyadana wuxuugaa waa yara dayacan waxay ka dayacaan dhinacii wehelka iyo dhinacii nafaqada iyo maacuuntii iyo dhinacii markasta la joogiyo hadalkii marka iyadana inaad markasta aad waqti badan hooyadaasi isku day intaasan ku soo urunayaa asalaamu calaykum.